gudayay ciidanka idinkaan idinkaanay saaka saaka niman ba halkan igala soo hadlayay waxay lahaayeen oroo halka ay halka dhufayse ka ku leexo war lagu leexan maayo marka hore anaga ciidanka iyaga guuleed garaad hadda maqashay horta waa barkad barkadna marka hore uu idin imaanaya meesha doontaa inuu geysto laakiin anagu waxaa naga go'an ciidanka iyagu inuu horaan warqad cad u taagteen hataa nin waliba warqada cad wuxuu ku qortuu leeyahay ee haddaanu ayda ku leexanno maxaa noo qormaya yaa waxaanu rabnaa inaad noo qortaan xoogayaga iyo xiniyahayaga wal ciidankaasi laba jeer oo hore ciidamadii dee hubkooda iyo xiniyahooda iyo dhimashadooda dhaawacdu waa naga joogeen ciidankan maanta yimid waa gurma saddex ciidan buu kow ka yahay ilaa berri saasaad u taagnaanaysaan insha allahu hadda faan maaha walla ilaa berri waa taagnaanaysaan idinku ha naga wahsanina berina ciidankaas aan soo dhawaynaynaa ciidankaasi wuxuu iskugu jiraa oo aan soo ururinay wixii tababar aqoon xirfad iyo buuraha laascaamadra ka dagaalami karaa waxaan kaloo idinku bushaaraynaynaa ciidanka halkaa maraya koob iyo soddon ka midi waa dhaawac ka soo noqod weeye ilaahay baa mahad oo dagaalka yaqaana dagaalka yaqaana raggoodii u soo noqday waa farxad labaad weeye insha allahu tacaala dadkana waxaan u sheegaynaa 18 May ama innagaa ku ciidayna oo xoro waxaynu ururin doonaa qashinkii baynu magaalo iyo guryihii dumar aynu nadiifin doonaa ama iyagaa sool meel ka mida ku dabaaldegi ciidankan ay keentay beesha guuleed garaad haddaan ahay xubnaha ku matalaya 33 beesha guuleed garaad ciidankaas waxa weeye waa ciidan guuleed garaad ciidankaas waxa weeye waa ciidan aad u badan waa ciidankii labaad ee ah gurmadka ee lagu talagalay inuu ka dulqaado dulmiga taliskan dulmiga wada ee musabbiix inuu ka dulqaado gobolada SNC dulmiga uu ku haya lagu talagalay weeye ciidankaas waxa weeye ciidan baa ka dambeeya oo soo wajahan saacadaha soo socda waanu iskaari kari weynay oonu ka soo hordhacnay noqonna maayo ciidankii labaad ee wuxuu noqonayaa waxaa imaanaya ciidankii saddexaad iyo kii afraad baa nagu daba jiraan ciidankan waxa weeye waa intaanu ka gaarnay hadda saacadaha kooban ama laba habeen aanu ka gaarnay inaanu soo kaxayno ama aan soo kicino halganka aan u soo kicino ciidankaas waxa weeye waa ciidan diyaarsan oo ku biiraya saacadda la joogay halganka iyo furimaha hore dagaal ka qayb galaya oo ku biiraya weeye hadaanu nahay beesha guuleed garaad waxaanu keenay ciidan ciidankaasoo ah ciidamadii ka mid a gurmadka ahaa ee beesha guuleed garaad fayskii koowaad iyo kii labaad horey baanu u keenay waa kii saddexaad haddii ilaahay idmo kii afraad iyo kii shanaadna way ku xigi doonaan marnaba isma taagi doono gurmadka beeshan iyo beeraha kale ee dhulbahantaba iyo kuwa hartiba sidii waxa weeye ay u halgamayeen bay u halgamayaan waxaanu leenahay cadowga aanu iska kicinno waa iska kicinnaa inta yaree meesha ku jirtana aan ka saarno dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa harti iyo daarood iyo waxa weeye dhulbahanta iyo SSC-ba aad iyo aad baan idinka mahadnaqnaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee hawshan aad uga shaqaynaysaan aynu uga wada shaqaynayno ciidanka maanta aan idiin keenay ciidamadaasi waxa weeyaan ciidamadii gurmadka ahaa ee ka yimi aanu ka keennay beesha guuleed garaad xaruntoodu wuu tahay manaha kii horreeyey manaha kii u dambeeyey waana isla hayaan waa qaybtii koowaad hadda qaybta fayskani waa fayskii koowaad hadda ee bilaabay kii labaadna
aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ka diro. Fariinta waxaan u dirayaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Muuse Biixi, waxaad gobolka ka geysatay hore iyo dib waad ogtahay. Maanta waxaa is hor fadhiya, waad isku dilaysaana. Waxaan leeyahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Caqligaagu ha shaqeeyo, irashadaadu ha shaqeyso. Ilaahay haddaad taqaanid, waxaa halkaa kuugu hadhay kala bax. Halkaa waxaa kuugu hadhay si ummaddaasi u kala badbaado. Halkaa waxaa kuugu hadhay kala bax. Qaadan mayno oo yeeli mayno oo ma aqbalayno in ciidanku halkaasii fadhiyo maatada iyadana haad iyo haana uu kaga dhargo'een meel bannaanada iyo dhulka kaga dhargo'een aqbali mayno. Cadownimada iyo ciilqabka kaa muuqanaya waxaanu ku leenahay dib isugu celi, dib isugu celi baanu ku leenahay. U tali ragga dhalinyarada halkaa joogta, qabaa'ilka reer Isxaaq qaar waa u mahad celinaynaa, qaarna waxaan leenahay idinna talada dib ugu noqda. Weliba kuwa aanu deriska nahay iyagaa garanaya oo meelaha ka hadlaya waxaan leenahay adeerayaalow caqligu dubaha shaqeeyo. Kuwa baraha bulshada ka hadla oo isimadayada ka maaga oo magacyada ugu bixiya gala dagaalka iyo soo yaaca kuwa magacyada ugu bixiya waxaanu idin leenahay waqtigaasa gaari doonaa. Waqti ladinla xisaabtamo oo arrimaha laga wada hadlo adhi jiri ma kala abaal weyda waanu isima. Waxaanu soo dhaweynaynaa ciidanka gurmadka ah ee Guuleed Garaad uu keenay maanta. Ciidankaas oo ah kii ugu horreeyay gurmadka ah, ciidamadii kale jiiday ku jiraan. Kani waa kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaadna waa sugayna. Raggani waxaan umaleynayaa waa rag weera jira markay isla barwaaqa tahay. Wurwur baan geel kaga imay wiyaalbaa soo diray, maxaan ugu warceliyaa. Waxaad ku soo dhawaataan laascaanoodoo duusan, waxaad ku soo dhawaataan dagaal kii garaa oo ku dhintaana uu ehelu janno yahay, kii dhaawacmaana uusan dayacmayn, kii noolaadaana uu sharaf ku noolaanayo. Waxaad ku soo dhawaataan dagaalka meeshii aad ka geli jirteen oo diyaar idiin ah oo aad ka gelisaan. Waxaad ku soo dhawaataan cadowga oo aan u warhayno oo jilicsan daba iska raacintiisa. Waxaan ognahay beeshatan ciidankeedu uusan kan kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad midna uusan ahayn. Ay dadkii xabadda bilaabay ee gurmadka ku bilaabay markii hore dagaalka beeshatani waana reer caymeed, waana reer sool. Waxaan u maleynayaa waxaad u timaadee waad garanaysaan wuxuu yidhi Ismaaciil Mire masaafooyin kuul baanu marganiyo maadays korkiisa madoolka u eeg baadhidid madoobeyna waxaa loo maleegtay jihaad milagi joogaa. Waxaad u timaadeen dagaal kalgala. Insha allah waxaynu u goos goynaynaa huunada iyagoo laascaanadeedu santa halkaas.